بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وسود وين رئيس الوزراء عصب وحلو أن يسود سو رئيس الوزراء قام فوراً كسود وو نصيب بعض لا ضاي تضمن بعض كسود أحب حضاي أنا جن وياك وجرب تاجنا هذا من بعض أنا كان كنهاي وكل شقيننا بششنا الدولة دي كل دوانا وحلو لنا هلا لا شقيو هلا جرب شو كسدو وحبنا باينو سور تجلي دونا وحبنا باينو قبسوم دونا حرينو سعنا taa laga wada shaqeeyo madaxweynaha iyo magacawga uu magacaabay isagana waa u mahadnaqayna cid kasto oo ka qayb qaatayna waa u mahadnaqayna umada Soomaaliyeedna waxaan leenahay midnimo ku jira Allah inaga dhigo iyo nabadgelyo iyo hadii Ilaahay ka dhigo jiritaankeena waxaan billahi tawfiiq wa salaam alaykum bismillaahir rahmaanir rahiim magacayga waxa la yiraahdaa Sultan Nabii Sheekh Maxamuud baa la yiraahdaa waxaan ka mid ahay odayaasha dhaqanka maxay ahaydaan yaan ka mid ahay 130ka waxaan si fiican si hambalyale aan u soo dhawaynaynaa magacaabista ra'iisul wasaaraha oo waqti dheer la sugayay ayaan soo dhawaynaynaa inkastoo waqtiga uu haray waqti yar oo gabaabsi uu yahay haddana waxa weeyaan waxaan soo dhawaynaynaa magacaabistiisa waan soo dhawaynaynaa haddaanu Soomaali nahay dowlad la'aan maxay xukuumad la'aan baa nagu dhacday muddo badan baa dadku soo eegaya xagga madaxweynaha haddii ma hadda la soo magacaabin ra'iisul wasaare cusub waanu soo dhawaynaynaa aad baan u soo dhawaynaa waxaanan leenahay hawsha ku taalla hawl ballaaran weeyaan inay waxqabad ay soo saaraan baan rabnaa waxaynay qabtaanna waan rabnaa haddii Ilaahay yidhaahdo hawsha taallana inay soo gabagabeeyaan baan rabnaa Ilaahay idinkiisa بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين الحمد لله إلهي باب مهد له وحاوية ما أنت فرحد وين أيان دريمية وأي رقن كي سوماليا مسكح لي سوماليا أو ما أنت مديسن أو هل قبيل رقن إسكوه وحاوية أو هل قومية إسكوه أو دين تودا إيا دل كودا إيا دت كودا الدفاعية أو وحل وحسكور راعي الحمد لله رنتي وأرين آن آدي آدي ومهد علينا يو waxa kale oo mahad celinaya baashi gogoshaan dhigtay oo baasha hawiya ah waxa weeye 100kiiba 100 aad iyo aad ayay u maasan yihiin waxaan kale oo rabaa inaan u mahad celiyo walaalka kale sharafta badan ee Soomaaliyeed ee kasoo qayb galay gogoshaan ee ajiibay taladoodana ka dhiibtay aad iyo aad ayay u maasan yihiin Soomaali waa mid waa isku diin waa isku af waxaan kale soo dhaweynaya heshiiskii ay gaareen shanta maamul goboleed iyo madaxweynaha jamhuuriyadda dimuqraadiga Soomaaliya mudane maxamed abdullahi farmaajo runtii madaxweynuhu wuxuu u tanaasulay umada Soomaaliyeed ayaa dhig kara aad iyo aad baan ugu mahadsantahay waana kaaga mahadcelinaya taariikhduna way qori doontaa waana kaaga mahadcelinaya iyo gudoomiyaha gobolka Banaadir iyo shacabka Soomaaliyeed oo si sharaf badan u soo dhaweeyay maamul goboleedyada khaasatan axmed madobe iyo dani aad bay u soo dhaweeyeen way ku sharafayeen gudoomiyaha gobolka iyo dadka xamardiga waxaan kaloo rabaa golaha baarlamaanka inay ansixiyaan oo isdadejiyaan oo waqti badan aysan ka lumin xukuumadda la soo dhisayo iyo ra'iisul wasaaraha iyo wixii kale oo la gudboon Soomaalina waxaan leeyahay maanta midnimada socota 100kaas maalmood in laga faa'iideysto Ilaahayna uu noo ziyaadiyo noona barakeeyo ayaan Ilaahay ka rajaynaynaa Ilaahayna tawfiiqda Allahna waafajiyo wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu maanta waxaan aad iyo aad halkaan uga mahadcelinaynaa dhaqankii Soomaaliyeed oo aan ku casuunay magaalada Muqdisho ayaan aad iyo aad ugu mahadcelinaynaa sida sharafta iyo qiimaha badan leh ay wacaheena u aajibeen haddaanahay beelihii hawiye salaadiintii hawiye haddaanahay wacaheena sida ay u aajibeen aan ugu mahadcelinaynaa waxaan halkan ku soo dhaweynaynaa maanta oo aan wax shakiya ku jirin heshiiska ay wada gaareen madaxweynaha dowladda federaalka iyo shanta maamul goboleed ayaan soo dhaweynaynaa waxaanu leenahay madaxweyne hadda waxa tiri Soomaaliya waa u tanaasulay heshiiska waxaan ugu kalifay Soomaali waa u tanaasulay tiri haddaad Soomaali u tanaasushay madaxweynaha isu soo sharrixin mar dambe oo Soomaali sidaad ugu tanaasusho ha ahaato ayaan leenahay marka labaad waxaan soo dhaweynaynaa ra'iisul wasaarihii aan muddada dheer sugaynay oo 4-ka cisho qaatay ee la yiraahdo maxamed xuseen roble dugulux ayaan soo dhaweynaynaa dugulluxu waxaan ku leenahay waddankan wuxuu u baahan yahay maanta inaad taariikh iyo magacaad ku reebtaa oo aad soomaad doorashada waqtigeeda aad ku qabataa
Soomaali asmata bixisa ayaa lagaaga fadhiya maanta magac Soomaaliya waad ku reebi kartaa magac taariikhda gala ku reeb oo dadkan ha ka qararin waa dadkaagi waa dalkaagi waa dadkaagi ha ka qararin dadkaaga wax u qabo dalkaaga wax u qabo oo ha ka qararin waxaan ku leenahay awood buu ku siinayaa dastuurku hadii aad tahay prime minister ka cusub waa ku soo dhaweyneynaa waxaan kala soo dhaweyneynaa baarlamaanka xeerkii jinsiga ah ee wasaaradda haweenka ay keentay baarlamaankii laalay waxa sharciyada islaamku aysan qabin diiday ayagana waa soo dhaweyneynaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh bismillaahi raxmaani raxiim anigoo ah nabadoon cabdirashiid diiri iyo ciyow ka tirsan nabadoonnada beesha hawiye waxaan halkan ka cambaaraynayaa oo weliba aada uga cambaaraynayaa qodobka maalmahan ku soo laalaabanayay baarlamaanka oo ah wax laga xishoodo wax qadmiirka bini'aadanka uusan qaadan karin iyo dadka muslimiinta ah annagu dad muslim ayaan nahay diinta islaamka ayaan haysanaa ma qaadan karno wax la yiraahdo qoomulood qoomulood waxaa lagu halaagay qoom dhan baa lagu halaagay oo caro alag ay ku dhacday oo lagu halaagay baarlamaanka waxaan u sheegayaa inaysan qaadan barnaamijkan qoomuloodnimada ay laalaan ku celiyaan diinta ay u heeliyaan diinta islaamku maadaama ay dad muslimay tahay soomaaliya boqolkiiba boqol waxaan leeyahay barnaamijkan qoomuloodnimada ah numa ogolin waan ka soo horjeednaa boqolkiiba boqol baan ka soo horjeednaa barnaamijaan qaadan karna maaha waa barnaamij faaxisho ah oo foolxun oo wax qof bini'aadan ah oo islaam ku magac sheegta uusan qaadan karin waxaan leenahay baarlamaanka waad mahadsan tihiin waxaan leenahay howshii lidiin igmaday ayaad qabatay guddoomiye muuday aad baan kugu mahadcelinayaa nin qiimo le baa tahay diinta waxay u baahan tahay ilaalin waxaan idinka codsanayaa dadka wasiirada laga dhigayo ama laga dhigayo baarlamaanka ama laga dhigayo madaxda dalka in horta la baaro dadkan iyo dalkan waa lagu soo duulay dad kirishtana baa ku soo duulay oo diinta islaamka mar hore ka tegey haddana diirkeennii leh oo haddana soomaalinimadii nala sheeganayo waxaan rabnaa barnaamijkaas in laga hortago barnaamijkaas in laga hortago maadaama annahay odayaashii dhaqanka ee baysiga u ahaa midnimada soomaaliya aad baan u cambaaraynaynaa aad baan u cambaaraynaynaa barnaamijkaas waxaan rabnaa in laga soo horjeedno qoomuloodnimo raalli kama nihin dad islaamaa nahay wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu